بسم الله الرحمن الرحيم. وحن سلام يا شعب كبوت الله ملك السيتشوغان. سلام يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب شركة جرايد وحدة رنية هي أما وكساب سنية هي. أرين لحريرتا بوتلان مشاريع ذي فشل مي أما وحكسوا نغنيين وهذانا حوي موديد إني وحكسوا كردين أرين تاسي وحي لحريرتا وحين هوري وغين مشروعي ودادا قروي قال كعيو ماشي كودن بي حكومة غاس مشروع عاسي مصواسق اي كسم يسي يسي وفشلنتي ديق بحيه بقالها وحقوب بلنقاضينا وحاوي استيدمنتي وكسو ساري شعب كبوتلان ميريكي وغان بواود عقايين ارنتينا الى حد ماشي دولود كقرابل هذا حكومة كقرابل هاي حدنا اني ماينورتي كشيكتي ديق بحيه وحاوي وارن نصيب ضراء arintaas waxa weeye waxay kalaftay kalsooni darro lagu qabo qaabkii xukuumadu andaraaska u bixisay iyo shirkada siisay iyo qaabkii quality-ga iyo wadadaas mashruuca u fulinaysay dhaawac weyn wuxuu u geystay Puntland iyo waxa weeye mashruucii loo hanweynaa ee ballaarnaa waxaana si darrada leh ama hoggaanka iyo arinta eedeeday kooxa ah madaxweyne Cabdiweli oo arintaasi حوي ضيع هذا حوي أنا لا بدقين أرنت حكتها هذا وهذا نسوكر ده حوي وحاليا السعودية مشروع عاس مشاريع بيحرنا ووضضة باسمها دموي مشاريع للسعودية وكو صدق كبيش أجوز لقى ده فري دك ماذا بورتين له وزارة الدجان كهر بقامين السي نمكى دق بحياها دولة الجرمل كأيه أدا جاهزنا ay diyaar u ahaayeen hadiiba wadadii lama soo maasuqay in mashruucaas maartay deegaanka waxtarka u ah ee xireenada ah ay ku aaminaan ama siiyaan ama ay fuliso wasaaradda deegaanka maadaama ay waxa weey mashruuc badan fulisay waxaana si darra marka madaxweynaha Puntland in hay'ad asaga hoos tagta ee baasaween ay mashruuci noocaas ahaa lifeline ka aha oo hay'adasi ay wasaaradda deegaanka maareeyay heshiis kula gashay inay ka fuliso wadanka in hay'adii baasaween madaxweynuhu dabada ka riixayo ay mashruuci qoraal ka sameysay una gudbisay hay'adda GISAD ayadoo dalbanaysa in mashruucaas la joojiyo sababna uga dhigaysa biyaha dusha ah anaga leh lama siin karo wasaaradda waana illegal marka waxaan nasiib darro ah shacabka Puntland waxa weeyna ay san filaynin in madaxweynahoodi waxa weey wuxuu u keenay iska daayay wixii loo keenay oo ka masumaasuqayo oo hor istaagayo qaarna oo masumaasuqay tanna oo si cad u hor istaagay ayadoo shacabkii loo ogeeyay mashruucidi la daahfuray la la soo galay saxiixa hay'adii GISAD waxa kale oo nasiib darro ah in madaxweynuhu quuri waayay adii xukuumadisa wasaarad kamida loo maartay lagu aaminay mashruuci hadii mashruuci kale lagu aamini waayo isaga sababta aniga lagu aamini waayo oo mashruucan wasaaradda deegaanka loo siiyay inuu ka xumaado oo sida darteed mashruuci u hor istaago oo hay'ad baasween uu ku bareeshar gareeyo inay qoraalkaas ay la wadaagto GISAD mashruucina hadda uu yahay mashruuc disputed ah oo leeyiri hal la joojiyo qoraalkan oo saad ka arki doontaan oo qoraal aad iyo aad ah marka waxa weeye arintaasi waa arin aad iyo aad dhaawac u ah waxa loo baahan yahay shacabka Puntland iyo deegaanada mashruucyada laga fulinayaa dadku inay arintaa ku baraarugaan madaxweynaha Puntland waxaan ugu baaqayaa waxa weeye madaxweyne arintaasi ka fiirso mashruucyada waxa weeye hadii wasaaradda deegaanka iyo hay'adda baasaween oo labadaba ku hoostaga ay isku qabteen qaabkii wada shaqeynta waxay ahayd inaad dhexdhexaadisid waxay ahayd inaad xal ka raadisid waxay ahayd mashruucii Saudi inaysan saameyn laakiin isqabadkii inuu gaaro in mashruucii la daahfuray ee GISAD khilaafkii gaaro oo mashruucii la hor istaago waa arin aan la filayn waana arin muujinaysa mashruucaasi milyan 200
مشروع كوكا عيو أبي حرينا داس أو لوغو تلقالي مشروع عاسي مدحوينها إيو دادكا كو حيران وحاوي وحي استوسين أما أمو قتحيليا كالقوركا إن وزارة ديانكو مشاريع داس لقو ريشيو سي اللوم سوماسو سيدي ودادا اللوم سوماسو قي أرنتاسو أنا سيب درو أرنتاسو عادكنو كو عوني أمكو عيدي هادانا وحي موجينيسا كي أي ساد إنيسان كو آميني دونين مدحتويدة بوتلان ee hadaha la shaqeeya mashruucaas masiirka umada ah waxayna kalifaysa mashruucaas inuu mar laba sidii kii wadada ay GIS-ad la noqoto arintaasna waxa weeye nasiib darro weeye madaxweynaha Puntland waxa laga sugayaa inuu ama mashruucaas wadadii kii hore mariyo ama arinta ka daba tago warqada ay qortay hay'adda baasweyn oo amarkiisa ku soo baxday ogaanshihiisa iyo boosh garantiisa ku soo baxday arintaas waxa weeye waa nasiib darro shacabka deegaanka Puntland ee waxa weeye mashruucyada laga fulinayo waxa garadkooda waxaan ugu baaqayaa inay arintaas ka dhidhiyaan waad salaamaya aad iyo aad baad mahadsantahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh